waxaa la ogaaday madaxweynaha dowla deegaanka soomaali galbeed ee itoobiya mustafe cagjhar oo ku fangaraynaya dhaqaalihii ugu badnaa shirka ka socda magaalada laascaanood i xarunta gobolka sool muxuu yahay heshiiska ay ka yeesheen somalilan iyo maamul goboleedka puntland soomaaliya dhaqdhaqaaqa ka socdaah gobolka sool madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka badeeray in maamul gaara laga sameeyo bariga somalilan warbixinteenana ayaynu qodobadaasi kusoo koobaynaa muddooyinkii ugu dambeysay ayaa madax dhaqameedka deegaanka laascaanood waxa ay ku lahaayeen shir ay sheegeen inay kaga tashanayaan aayahooda magaaladaasi hase ahaatee maalinba maalinta ka dambaysa waxa soo baxaya gacan togaaleyn ku jirta halkaasi waxaana si weyn iminka carabka loogu hayaa madaxweynaha dowladeegaanka soomaali galbeed oo dhaqaalihii ugu badnaa ku fangaraynaya wakhtigan <imitation> xaadirka a shirkaasi inuu qabsoomo iyo sida oo kale in <imitation> bariga somalilan laga sameeyo maamul hoostaga dowladda federaalk ah ee soomaaliya ilaa iyo hadda lama oga madaxweynaha soomaali galbeed sababta uu u fangaraynaayo xasilooni darrada iyo degganaansha la-aanta ka jirtay magaalada laascaanood muddooyinkii ugu dambeysay somalilan iyo jigjiga ayaa derisa dowladnimada iyo sida oo kale nabadgelyadana ka wada shaqayn jiray markii la ogaa hase ahaatee wax weyn baa isbedeley goobjoogayaal u dhuun daloola dhaqdhaqaaqa ka socda ah magaalada laascaanood wa ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ka badan laba milyan oo dollar inuu ku taageeraayo madaxweynaha dowla deegaanka soomaali galbeed ee itoobiya shirkaasi وحنا او غجي دا ان لغا سمي يو مامول كما دح بنان سومالي لان بريجي دا او حوست دا دولة دا فدرالك اه سوماليا مستر لو يان لوغا قرشاها كان الاء ايها دا فايدة دا او غو چرتا يو او چيدة دولة دا فدرالك اه يا ايها ايها ارين تاسي كا غعان تاك تاي وحنا او شاقا انان مرنبال كارين مامول سومالي لان كا غو ان بريجي waxaana uu ku sababeeyey mudane xasan sheekh maxamuud somalilan inay caro ku maqan tahay oo in la gacmogacmeeyaa ay wax sii fogaynayso maadaamu ay wada hadallo somalilan iyo soomaaliya ka dhexayaa hore u jireen mar uun ay ku rajo qabto muqdishuna inay hargeysi kusoo noqoto ayuu tan u samaynayaa waxaa jira heshiis u dhexeeyey somalilan iyo maamul goboleedka puntland soomaaliya oo ay ka yeesheen maamul dhexdooda laga sameeyo maadaama ay deegaamadaasi garowgana xilal ka hayaan sida oo kale gobolka soolla uu ku jiro xuduudka somalilan waxaana ay u muuqataa rabitaanka qaar ka mida dadka reer sool ay ku doonayaan maamul gobolo ee dowladda federaalka hoostaga inay caqabado badan horyaaliin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ulasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto apblicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed